prime ministerk wuxuu iskugu yaaray shir deg degah oo iskugu yaaray safaaradaha wadamada aan saaxiibka nahay ama international partnars loo yaqaano e african union iyo amison iyo s n a waxaa laiskugu yaaray waxay ahayd qorshe hore usoo socday oo s n a waday iyo dowladda soomaalied ay wadeen oo ah soo dhawaaday markaan qaabkii fulintaankiisa soo dhawaatay sidii international partnars amison a nooga taagi lahaayeen sidii loo wada sameyn lahaa qorshe cusub oo joint operation ah oo loo wada fulin lahaa xilliga soo socda arimaha mataqaana larabo in lagu cadaadiyo ama lagu mataqaana looga saaro gobolada badan eeay ku dhex jiraan mataqaana nimankaas argagixisada marka arintaas shirkaasu iskugu yearay safaarado badan baa kasoo qolay amisom baa timid waa la wada hadlay si sincerla loo wada hadlay aada iyo aada u fiican waxaana ka soo baxay outcome aada iyo aada ufiican oo ah kii aan sugaynay oo ay boqol kiiba boqol ballan qaadeen inay nagu taageeran wax alla wixii aan uga bahnayn operationaly iyo wixii training aan uga bahnayn inay nagu taageeraan aada bay u ballanqaadeen ballanqaadkaasi waa qaadanay annagana waxaan ku dadaalana insha allah muddo dhow inaan ku fillaano fulinta hawshaas aada io aada baa umaadsantiin qorshahaas wa ka soo baxa te outcome-kaad arki doontaan uma baahno fasiraad kale waamaadsantiin